xafladan oo ay Miss Gutina oo dhiganayaan ardayda wax ka barat iskuulka Al-Qaacida ee magaalada Baladweyne ayaa waxa ka dhacday hotelka Darussalaam ee magaalada Baladweyne. Xafladan waxa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka mid ah maamulayaal iyo sidoo kale waalidiinta ardaydaane. Qaar ka mid ah waalidiinta oo ka hadlay xafladda suugutinta ee iskuulka Baladweyne ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan xafladda suugutinta ee ardayda dhiganayaan. Talooyin aan helno waay dadka kawaadirta ah ee meeshan ka hadlaya talo iyo fikir ha ku siiyaana waaye, macnaheeda ma aha hana la arko, macnaheeda ma aha qofkana iskuma tuso noloshiisa waxa qiyamka ah ee laga filanayo, cidna iskuma tuso qofka. Waxaan rajaynayaa marxaladan marxalada ku xigta inaad u gudbi doontaan idinkoo diyaarsan, idinkoo dhagaheenna aanan ku maqlin. Noocaas ayaa ka yimid qof hebel ama wiil hebel, saas ayuu la kulmay, ama gabar hebel oo aan waxaan ka naxna aanan ka maqlin ayaan rajaynaynaa. Ulajeedada lagaa lahaa marka lagu soo diyaarinayay bulshada lagugu soo darayayna, bulshada Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay shaqsi culayska la qaada ee shaqsi culays ku noqda marna uma baahna. Waa u hambalyaynayaa macallimiintii madarasatu Baladweyne oon dhihi karo waa kawaadir tarbiya, dad wax tarbiyeeya kuwa ugu qiyamka fiican. Waa waxaan ugu soo dhawaynaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay oo soo ajiibtay su-aasheedii kana jawaabay kuna yimid waqtiga. Waxaan leeyahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waan mahadsantihiin bacdillaahi marti sharaftaas oo isugu jirta dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahayd oqaashii, waalidiintii, aqoonyaalkii, waxgaradkii, dadkii qurbajoogta ahaa, macalimiintii iskuulada, gaar ahaan iskuulka hoose dhexe sare Baladweyne, macalimiintii ka socota maamulka. Marka hore intaadan jaamacadda aadan isku brogaraamin oodan aadin, waxaa isku diyaarisaa sidaa u kala xulan lahayd fakaltiyaasha. Waxaa jira buug ka turjumaayo sidaa u kala xulan lahayd fakaltiyaasha maadada aad baran lahayd. Qof walbana wuxuu ku hamiyaa siduu wax ku baran lahaa. Marka waxaan kula dardaarmaa ardadan aan leeyahay inaad dadaalkiina sii muujisaan. Qaar ka mid ah ardayda wax ka bartay iskuulka Baladweyne ayaa waxay soo bandhigeen waxyaabihii ay ku soo barteen dugsiga sare, waxayna sidoo kale u mahad celiyeen dhammaan waalidiintooda. Praise be to Allah who provided knowledge to ignorance. I testify that there is no God but Allah, with whom there are no partners. And I testify that Muhammad is his servant and messenger. After that, he is honor enough for me to stand in front of these faces, including my respected teachers, parents, students, and other honorable guests who gathered here in this graduation ceremony. I would like to speak of the importance of knowledge at this key occasion in front of you. Passing knowledge plays a great role in shaping our future and personal career. Qaar ka mid ah ardayda xafladda suugutinta loo dhigayo oo la hadlay telefishinka Star ayaa waxay baaq u direen dhammaan ardayda waxbaranaya, sidoo kale kuwa aan waxbaran, inay waxbarashada ku dadaalaan. bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ifraah Maxamed Axmed oo ku magacdheer Ifraah Maxamed Bare. Alxamdulilah, waxaan ka qalin jibiyey iskuulka, khaasatan iskuul Baladweyne. Waxaan ku faraxsanaa inaan ka baxay dugsi sare oo aan heer jaamaco gudbaayo oo aan qalinka badashtay. Waxaan dhammaan dadweynaha ama Soomaalida dhammaan muslimiinta kula talinayaa inay aqoonta badiyaan, waayo hore waxay ugu mahmaaday Soomaali waxbartaan barwaaqo gaarnay. Waxbarashada aad ayay inoo anfacaysaa, si gaara waxay waxbarashada u facaysaa dhammaan dumar. Ragga waxay dhahaan dumarka waxbarashadooda jika ayaa u dambeysa. Maanta farxad inoo ah anagoo ka qalin jibinayna iskuul Baladweyne dafcadii 14-aad. Waxaan ku faraxsanahay aniga oo qalinka heer secondary ka gudbaayo oo u gudbaa heer jaamacad. Waxaana mahad iyo intaba u hayaa waalidkay oo soo garab taagnaay yaraantiidii ilaa koowaad dugsi dhexe, dugsi hoose, secondary. Waxaa maanta ii suurtagalay in iskuul Baladweyne dafcadii 14-aad anagoo ah aan ka qalin jibinno. Maanta aad iyo aad haddii aad dareenkayga qiyaaso ma qiyaasi karo. Runtii waxaan nahay asxaab fara badan iskuulka Baladweyne. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo maanta ardada ka qalin jibinayso iskuul Baladweyne. Waxaan leeyahay ardada ka qalin jibinaysa iskuul Baladweyne, hambalyo mahambalyo, waa maalin farxada, waa maalin ugu weyn haddaan nahay ardada iskuul Baladweyne. Maanta halkan kulo damaashaada asxaabtaas la wada qalin jibinaynay iskuul Baladweyne. Marka waxaa ugu baaqaya ardayda dhammaan reer iskuul Baladweyne inay waxbarashadooda sii wataan si wanaagsan,
أحمد موليد عن دكسيان وح إسكول بلوينا وحنيتي وحنا بلاودي بلاستو الحمد لله إلهي بام هذا إسكال إله وزور تقلي إن أن ما أنتقل الجبي وحنيجا هيا إلا إن كدوات توانسنا الحمد لله ما هذا سمع إسكال والد كيجا معلمين تيدا تمان دكتي وصي دلقلي محمد ونعيلا ورك التلفزيون كعالم كإستار بلدوينا.